السلام عليكم أخياري. فيلم كان وحو كبلا ما يكين علا وبرفا كدي وحن أركينا قبل تشيدي وكل دحجر وحسيدا لاشكا وكلاه مركي بوحن تجينا قول كل دحيا لك انت دحدة إذا مسوى قبر لصوى أفتو بتا مركي سوك على لغهنا وحو كجحري تشلسو وغادا مركز تدغا سميسا ما استراكا بحسا ميشا كدي بوحي أركي سرادي وأي ورقدي كل دقنت هاي وين الضاري سرادي وغا مسوى نين وحو ويري إيفا وحنو شيقيا إنك انت دحدة إذا يكحران تاي ميشا ناني عيدي كدوين استوى يسكت ذينا وحسمي سما كرت عدبة بعدين سوى حكلي يا هاي ستانا وجهه يجي هذا سحلا وشيقي وحونا نكو شيقي إنه وقار سنة سيد كلي يا كوب بعد كرتانا وينه وسعت ميل وتكتشن ميل أو قاري كبر أفكار لو وسع لا يالو تاس أم بينه كوب بعد كرتا وحونا كأورنا يا صوت أنا قاري كسمع وين كديري يا سيد كوب قاري سنة أديك أقانا وحونا وشيقي إنه كهلك وقار سك حيسه هلا وحونا كورا حيا تلو ينعيا كوب شيقي وأمرك كواذ قرقي جسد حبضه كلي يا كتشر كليا أن مرة بقى وقارس فوت تصدحنا وين أنا تقول جن دحشوجن ويا وان قصص على مش أوه الرسان كار رادين هنا واسجع كنا وحبوت شجيك الرسام أي الآن أي كبح سو واحد يركض بنيك أي سوق لي يقول كنيك مرك وأقل كسوق على شراب يعبي كتب سو رايو جدار كسارة يا مرك وصوب حو حو أجي يقول كحاجة مرتي سوق رادين يا مسين تو أجي حاجة مرتي أي كذال كجاي ما نيسا وحنا كل فن يسا مرة أي كوكرتي لجحان لا وسوحة مرك وسوحة وحكت وقاعدنا ساقرجي يا لابتي وستوردن وحنا كهلا ساشن ده دعم برصة كتينة دي كعمها يسجينا كحريسة دحدي سايي نسوق اللي نساي سقو حرحرا وحنا كلب حس قلب فسكي ويا دحنا أدو درنا يا ترتي الباب كان كرسي وين أي كتير نساسي أنا وقصو بحين مسوي حيارك ساين وإنك موح والبوق يحي مسكح ذنا كتيرن يحي تبدي بداية وصوب حيث وحينا قادنا ساشن دادامة بورسة دانيكا وغارسة دها وحينا وكا عيسار دانكا برافقسي ايو راديسة امو بادي قبطو قاريك وشيقي وحينا وكا عيسار دانكا قاريك امركا ايضو سعوتا ايه واحد دريمي ساين ايه عدد دابا سعوتا لكن عنا مدابا تاقنا امركا ايه اكتوو يسعون ايسا ايضو قاسة ايه هراد دريمي سا وحينا كردومان ايسا ايه ايه واي سادة حبادو كيري ايه وكيرو قرقا انت ايه سعوتي وحي ارك ايسا ايه على مدلغو سورا وحينا وغاني ساين وغارسوه كسوري ايه وحينا أورانيسا وان بحسانيا كما دمانيا ماشن علادا إلا أي أركتا بولير أو ميل كردسان انتي كوسي سعوتي وحاكو صودع يجيد إيادانا وحي موديسا قف مركا حبادي يريديسا وين اسكا خساريسا كو ديبول كماركا يقشامي سوا دابن درقيا مكاديس أي وغا بحسانيسا واي وغارسودو وحي وربي قفكي قلب بول كان ينو كودين تكدي وحي وغانسا ينو قيامي وغارسودو وحينا قوانسانسا ينو سعوتا إلا أي ميل داد كنو ليهين كاشو mise waxa isku dayaysa in ay buurta dusheeda fuusho si ay u ogaato magaalada u dhow inta ay u jirto marka ay fuusho meesha waxay ogaanaysaa in aanay haba yaraatay magaalada u dhow aanay jirin waxaana ogaansanaysaa in ku laabatay guriga iyadoo rajaynaysa in uu gaarsado wali ku xidhan yahay waayo isaga oo kaliya ayaa garanaya meesha sida looga bixi karo dii uu diiday inuu ka saaro waa inay disho kadib waxay ku laabanaysaa xaggii ama halkii ay ninka ku xidhay samarkay u soo gashay waxay arkaysaa isagoo iska fadhiya waxna cunaya waxaanu ku oodanayaa waan ku sugayay si aad ila cunto qadada waxaanu ku oodanayaa waxa tii qofkii ugu horeeyay iga aqli badiyo waayo dadkii hore meeshan imaaday oo dhan sidaad oo kale uma aqli badnayn waxaanu ku oodanayaa qaladka kaliya aad gashay waa inaad labada gacmood iga xidhin si dibla ah ama gadaala waayo marka hadda sida iga xidh lahayd imaka gaajo ayaan dhiman lahaa waxa ayna ku oodanaysaa ii sheeg sidii aan uga bixi lahaa meeshan hadii kale waan ku tiriya waxa uu ku oranayaa hadda dilatay mar hore ayaa diidili lahayd kadib waxa uu ku soo tuurayaa saxankii wax ku cunayay iyadna xabadii labaad ayay sidaa isaga ridaysaa waana khasaarinaysa xabad qura ayaa ku hadhay waxay u kacaysaa dhanka sawirada meesha uu ku sawiray mise waxay ogaanaysaa inuu ninkan u gaarsado dadka ka badbaaday shilal ama xaalada aad u adag oo kaliya waxayna weydiinaysaa sida uu halkan ku keenay waxa uu sheegayay inuu 4 bilood oo dhan iyadoo kaliya daba socday wax kastana uu ka ogaaday kadib maalin iyadoo qashin daadinaysana uu suuxiyay sidaasna uu ku soo aftuubtay inay ugu hanjabaysaa inay dilaysa hadii uu ka saari waayo meeshan waxana uu ku oranayaa haddaad dhinta adigana gaajo iyo harad ayaad u dhimanaysaa la socdo intay wada hadlayeen ayay waxay maqlayaan qof socda kadib waxa uu ku oranayaa cid labadeena ahayn meeshan ma joogto marka qofkaasi uu soo galo dil oo toogo na waxa uu ku dhumanayaa dhulka hoostiisa ninkii waxa uu helayaa xaq ay ku dhumanayaan kadib waa ay dagaalamayaan ninkii iyo gaarsadihii ifa ayaa ninkii wax ku dhufanaysa waanu suuxayaa markiiba way baxsanayaan waxaanu ku oranayaa si aan ku tuso wadada saxda lugta dhaawacay igaga yaala waxay igaga duubamay gaxdh ifa waxay ka duubaysaa lugtii waxaana ogaanaysaa ugaarsaduhu inuu yahay nin taajir ah dadka dhiiggooda ku raaxaysta waxaanu uga sheekaynayaa lacagta iyo hantida uu haystaa intay laag tahay
kadib sheeko badan markay dhex marto waxay weydiinaysaa geedaha maadiga ku sawiray sawirada waanu dafirayaa ma aqaan qofka ku sawiray ayuuna ku oodanayaa kadib waxa uu weydiinayaa qiso ku dhacday ee February hore waayo qisada way diiday inay saxaafada la wadaagto waxauna ku oodanayaa ii sheeg maxaa u sheegi weyday qisada ina ku oodanaysaa cidna uma sheegaya ee soco wadada ay tus ilaa ay maqlaan yey ciyeysa waxaanu ku oodanayaa yeyda weyno dhow yihiin inayna cunaan ayaana macquula ugu sheekeynayay ifa waxa uu geynayaa meel uu ku diyaariyo hog qofkii dulmaraa uu ku dhaco wayna ku dhacaysaa ifi kadib waxa uu soo saarayaa fura si uu isaga fura jeebada gacmaha uga xidhan waxaana u sheegayaa intaasoo dhan inuu khiyaameynayay iyada waxaanu rabaa inuu tago oo uu soo qaato shandad ama boorso uu meel kala dhigtay iyadana waxa uu ku sii odhanayaa laba mid kala dooro inaad ku dhex dhimato godkan ama inaad isugtay ilaa intaan kaaga soo laabanayo ama aan kaaga soo noqonayo isagoo raba inuu soo dilo ninkii weeraray ifi waxay isku dayeysaa inay ka baxda laakiin waa ay ku fashilmaysaa markay daasho way iska fadhiisanaysaa mise qof ayaa usoo tuuraya xadhi kadib waa ay qabsanaysaa marka ay dusha usoo baxda waxay arkaysaa ninkii ay wax ku dhufatay markii dhoweyd inuu yahay waxa ayna ogaanaysaa labadoodaba inuu ugaadhsaduhu soo aftoobtay waana ugaadhsanayaa labadoodaba kadib waxa imanaya meesha ugaadhsadihii wayna islaynayaan ama dagaalamayaan labadooda ilaa uu ugaadhsaduhu midi uu la soo baxo uuna ninka ku dhufta ama geliyo ninkii meel ayuu ka tuurayaa isagoo u haysta inuu dhintay kadib waxa uu kacayaa dhankii ifu waxauna arkayaa inay godka ka baxsatay waxauna odhanayaa imiku ugaadhsigu bilaabmay sheekadu imikay bilaabatay soo dabagelaya raadkii kabaheeda waxayna maqlaysaa codkii ugaadhsadaha waxayna u degaysaa faji ama qorshe waxayna bixinaysaa koorkeedii waxayna dhigaysaa ama saaraysaa geed si uu u moodo inay fadhida meeshan marka sidaa uu imaada waxa uu arkayaa koorkii waxauna moodayaa ifo waa uu ku soo cararayaa si uu u dilo xagga dambe ama gadaal ayay kaga imanaysaa madaxa ayayna wax kaga dhufanaysaa waanu suuxaya marka uu soo kaco waxay ku odhanaysaa haddii gaadhigii meeshaan kaga bixi laaadi siin weydo saaca gudaheed ayaan kugu dilayaa kadib way soo raacayaan waxayna ku odhanaysaa dadka dhiiggooda wax fudud ayaad u haysata malaha adigu kadib iyagoo socda ayay maqlayaan heese meel ka baxaya waxaanu bilaabayaa inuu u cararo dhankii heestu ay ka baxaysay raggii meesha fadhiyey ayuuna ku odhanayaa gabadhan inay disha ayay rabtaa iga badbaadiyay waxay u sheegaysaa inuu soo afduubtay oo uu dilayo waxayna ku qancinaysaa raggii inuu soo afduubtay kadib mid ayaa soodhanaya badbaadi midka kalena ugaadhsadaha ayuu la joogayaa se intaanay dhaqaaqin ayuu dilayaa ugaadhsaduhu ninkii baaskoolada ayuuna ka qaadanaya kadib waxa uu ku dhufanayaa ninkii labaad waana u dhimanayaa labadoodiina halka ayuu ku dilayaa kadib gabadhii ayuu soo kaxaynaya waxa uuna ku odhanayaa qisadii dadka aad ka qarisay iiga sheekee haddii kale waan ku dilaya waan kuu dhammaynaya waxayna uga sheekaynaysaa sheekada waxayna ku odhanaysaa ama uga bilaabaysaa nin ayaa beri suuxiyey kadib waxa uu igu xidhay qol aniga iyo gabadh kale xoogna waa uu nagu haystay kadib waxaan kaga baxsaday maalin uu ka tegay albaabka oo furan gabadhii kale ayaa uu la hadhay aniguna waan ka baxsaday waxa uuna u sheegayaa inay ballankeedii ka soo baxday sheekadiina uga sheekaysay markaa waa uu iska cafinayaa waxa uu yaallaa gaadhigii barafku aqalka uu filimku ku bilaabmay gadaashiisa wuxuuna ku odhanayaa haddaad doonaysa waad kaxaysan kartaa ama waxaynu noqon karnaa isku guruub dadka ugaadhsada waxayna ku odhanaysaa adarna kala daa waan iska tegayaa intaanay fuulin waxaa soo weeraraya ninkii uu haystay ama uu moodayay inuu dhintay kadib xabaddii ama baaluutadii u dambaysay ee ku jirtay qorigiisa ayuu soo odhanayaa ku dhifa ninka mise ifaa xagga dambe kaga imanaysa middidii uu sitay ayay ay ku dilaysaa ugaadhsadihii waxayna ku odhanaysaa intaanu dhiman ka hor waan kaa guulaystay adna waad guuldaraysatay kadib waxay kaxaysanaysaa gaadhigii barafka xaggaas iyo magaalada ayaana u kacaysaa khiyaaray filimkeennu halkaas ayuu uu ku dhammaaday ogowna waqti badan baa galay waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan fadlan ha iloobin inaad dhahdo subscribe like share ha noqon bakhayl waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada wasalaamu calaykum.